هايدا سويدافو ايا ديق سير كبيرها اه او لوغو تلقالي بلشادة كالدوان اي كوداقان غوبول كهود كوري جسي بدا سابكا غوبول كهود عيلي حسين عادن او اي وهلين ايان اسو دوها وسارة دهور مرين تبيرها سومالي لان اي غوبول كهود اي دروز فرحان محمد حقاياها فلين تدولة دهو سي دقمدا بالي قبالي سالح محمد الدريس ديق داسي سير كاها يا احمد لوغو تلقالي بلشادة كودا قن غوبول كهود غارهان ديگا ندا بلي قبالي بلي عسي بار غو ايا مغالا حالي اوغو هرين وحا هالكاسي كاها لي سرقال كسو دي ها يدا سوي دافو ماان طبعا هالكنا انو تشوغنا انا انو قيبينو سيد سيد كاس او لوغو تلقالي بلشادة كودا قن غوبول كهود غارهان بلي عس بلي قبالي magaalada xaalib iyo baargo aan mashruucani waxa uu ku saabsan yahay hadaan ka warbixiyo waa cash plus agriculture baa la dhahdaa dadka ayaa waxa loogu tala galay in la siiyo cash si ay ugu qotaan beeraha xilli roobaadka ka hor isla markaana sidoo kale waxa la siinaya siirar kala duwan oo ay uga faa'iideystaan qodalka ay sameysteen in ay ku beertaan si ay wax uga soo baxaan waxa inta dheer oo mashruucani uu ka faa'iideynaya maxay ahay tole in la siiyo tababaro iyo kor joogteyn joogto ah si loo hubiyo wax soo saarkooda korna loogu qaado wax soo saarka gobolka guud ahaan waxaan u caawinayaa bulshada dhan oo loogu talagalay inuu gaaro mashruuca oo ah ka faa'iideystayaashooda 1950 qof ayaa ka mid ah dadka ka faa'iideysan doona mashruucan uu gaari doono waxa mashruucan fulinaysa hay'adda Soydafo waxa aana maxayta maalgelinteeda iyo isku dubrigeedana iska leh hay'adda FAW ayaa iska leh saas ayaan ku wada shaqeynayna hay'adda FAW iyo Soydafo waxa aana kor joogteynta iyadana iska leh oo hagitaanka iyo maabinka kulli waxa iska leh wasaaradda horumarinta beeraha uu nagala joogo isku duwaheedi aad baan ka mahadcelinayaa gaar ahaan Soydafo sirka aad maanta wataan oo iska kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adda FAW sirka waxa lagu talagalay 425 qoys oo gobolka Hawda waxaan isku jira seed iyo lacag kaasha oo saacadihi qodalka ay ku qodanayaan deegaanada Baargo Balcabane Baargo magaalada Xaali Balcase iyo Bulgwele marka aad baan idinka mahadcelinayaa sirirkan bixinana waxay ka tarjumaysaa dhiirigelinta beeralaydeedii si ay wax soo saar badan ay u kordhiyaan mar walba waan garab taaganahay beeralaydeeda waan ka warhayna insha Allah ta'ala adii maxay mashruucaas wuxuu ka kooban yahay dalagii cuntada ee aad iyo aad dadku beeran jireen iyo tabliiski yaraa ee magaalada xawaad tahay ayuu ka kooban yahay wixii kaash kale bana ay siineen wixii la qaaday siin aad igu mahadsanayeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa kan halkan galabta isku yimaanay inaynu kala wareegno hay'adda Soydafo oo ka wakiil hay'adda FAW oo mashruucan iyadu fulinteeda leh iyo wasaaradda horumarinta beeraha oo ka wakiil yahay Soydafo dhammaan dadka halkan nagula jooga gobolka Hawda tuulooyin ka midna hawsha ay mashruuca uu ka socon doono waxaan u mahadcelinayaa hawshan cidii soo qabatay ee kaga tahay hay'adda Soydafo wasaaradda horumarinta beeraha iyo FAW dhammaantood waxaan leeyahay dadaal badan baad muujiseen gobolkiina waa taageerteen hawshaasi siday horeba nigu soo sheegeen gudoomiyaha hay'adda Soydafo wakiilka ka socda iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beerahaba halkan waxaa lagu bixinayaa galabta cash iyo seeriski labaduba ay muhiim u yihiin dadka nugul ama dadka xoolo dhaqata beeralayda deegaanka kulley aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Cabdi Najiib Dayib Cismaan TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Balli Gubadle